madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka Soomaaliland. Guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ayaa madaxweynaha uga warbixiyay halka ay marayso shaqadoodu. Waxaanay la wadaageen warbixin ku aadan dhammaystirka liiska ururadii buuxiyay shuruudaha ururnimo oo tiradoodu dhan tahay 15 urur. War saxaafadeed ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliland ayaa lagu sheegay in kulankani intii lagu jiray mas-uuliyiinta guddiga diiwaangelinta la wadaageen madaxweynaha halka ay marayaan howlaha shaqeeya qaranka ilaa hadda wixii u qabsomay. Waxaanay Xuseen in yoolka shaqo ee mustaqbalku inuu yahay kamera dhalinta shaqada iyo qaranka. Waxaanay Xuseen yoolka shaqo ee mustaqbalku inuu yahay kamera dhalinta shaqada ay qaranka u hayaan in ay u gutaan sida ugu habboon iyaga oo na dhowraya raacayana dastuurka qaranka iyo shuruucda dalka u dejisan. Ugu dambeyn madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu guddiga uga mahadceliya kuna hambalyeeyay shaqada ay qaranka u hayaan. Xamse Xayid, wararka laanta afka Soomaaliga CBA TV, Hargeysa.